شركتا لايركي سون باور ايا مناسبات بلانان او اي كو قبطي هوتيل امباساتور اي مغالا دا حرقيسا وحا اي كو صوبة دكتاي قرشي هيدا شتا سنة اي سو سعودا اي دو قيمة دميسنا سمايساي وعاكا قايب غلاي مسوليين حكومة دا كسعون ايا كان عصاتو اي والي بدد وين اي ادو ترابدان وغورين هالكاسي وحا هادالك اسكاقا كالتبيي مدحا حرير كدد وينها مصطفى خليلي مارايها شركه عبد الله بيرشي اي كودوميه كخيغه كوواد شركه سامباور شرف وين بين تاي ان اد مانتا نغلا سو قيب غشان انكو اوق وقتينا مهم كوليهي شرف بي تاي انغو نايد كو سو دوويو كومباني دلكن لغا ليهي و 500 او مواطن او ري سومالاني ان كبدن اي تعب كودي كمال غليين كومباني هرمرك دلكا ee adarkaysan dhamaantiba base u ah maalin arbaca ah waxaanu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oo inu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu mushaareyno inaannu hoos u dhignay oo shirkadda Sunpower ay jabisay qiimihii ay dadka leerka kaga yimaysay in u dhiganta 200% taas waxay ka dhigan tahay in isoon baawar leedka ku yimid doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa inta u dhaxaysa inay ku yimid doonto qiimo dhimista xilliga in bilaabi doona insha Allah waxa weeye waa bisha October hadii la yiraahdo sanadkan ayay u dhinoga bilaabi doonta istaraatiijiyadaasu waxay ku qotonta saddex qodob oo aasaasi ah oo ah in la helo leer jaban oo dad qaba oo la isku halayn karaan marnaba tagin anagu shirkad baan nahay intii taalkayaga ah de waxaanu jabin karin oo waajibinaa laakiin cid hubu u hoos eega karmayno iyadoo dadka kalaba wada baahan yihiin marka waxaan ka codsanayaa dawladdu inay iyagu dadka danyarta ee meelaha dadku ay ugu jiraasiinay roodudaas ay ka mid tahay ama ay kimistu ka mid tahay ama ay meelahaas inay iyagu kabaan mas'uuliyiin ka soconaya xukuumadda iyo waliba gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil waxa ay si weyn u bogaadiyeen qiimo dhimista shirkadani sameysay maxaan ku lahayn xafladda loo qabtay qiimo dhimista shirkadda uu qabtay halkan maanta horteena yaala oo wax aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan aad ugu faraxsanahay halka ay shirkadu gaadhay iyo talaabooyinka ay qaaday iyo maxaan ku dhahdaa sida fiican ay u koraysay ay u socoto intii shirkadda Sunpower dhimista ay sameysay war ku bogaadinayna waanan ku hambalyeynaynaa maanta inaynu la dabaal degno shirkadda Sunpower oo soo bandhigtay qorshe hawleedkoodii 5 sano ee soo socda bishaaro qurux badan وكل ما هي دولة مدو شركات يقف يعيد والبوا أودن مركي أنا لو قاعد أنا واحد هو دولة هو دو على ما هو دو واحد كلها هي وتد كدولة زين وحقوق تهرم ونسو